مريتن بورمن يوس يوب سايدة كلا بيشدو شقية ما وبورمن يسوري أو يهوا سايدة وقف في فرعون أو شقية ده كان قبل هذا قلبيت كسي مجرنا يسعي حق الله ويبغى شقية ما دام ده كان يعني الله يبغى حتى عميل يوم لقد دعوضه أو سي توس تي في ناشنالا أو لقد دعوضه وحقوقه ويب سايدة بحبحات كأح أي تي في واي أو كم دي بورمن يوس واحد شيء ويب سايدة قليلة oo qabiil ku shaqeeya oo la yaqaan laakiin Bourne News maaha waa website isagu dhexdhexaad ah isaga iyo agaasimaha website-kaaba waxa ayaga iyo shaqaalaysi waxaan leenahay wad maadsantiin lushan aad ugu muhiimayeen haysa mid ay ilaawo doonto maaha anagu waxaan u aragnaa dhalinyaro ahaan TV-ga inuu yahay oo ah TV-ga gobolada galbeedka iyo tamaanba umada قدام ويهمني نحن هذا الرجال كذي دكتور وانا كلاجو شغل ياي وانا ويب سايت كلاجو ده وشلي استعمال كبدية مركب واحد لا تذكر عن بارينا يا واحد ده بدك هو هيان قبيل قبيل لما هو ناقص هنا إن ما أنت حتى ويب سايت ده قبيل من جرنا يسعي لقني هو هو حوي هدي ما أنت رمزي حقيقة الله الشيء إن تسي قبيل أوروكتان قلويك واحد لا هي عن بارينا ده لعين كشيء والله صعما لكن واحد لنا هاي شغالها بورمن يوس iya agaasimaha ugu baan aga waxaan laga geeyay hadan dhalinyarada inay sharaf iyo qiimo waan heli doonaa maalmaha ka mid ah qiimaha ay ka mideen gobolada waa website kiriyeen aan aaminsanahay inuu yahay ka u shaqeeyo umada waa website kiriyeen aan aaminsanahay inuu yahay runta sheegay in qabiil ku shaqeeyin in ku shaqeeyin laaluush in ku shaqeeyin magaranaysaayay afdad ama hal dad kale laakiin waan ognahay website-ada kale inay qaar kood ku shaqeeyaan magac inay qaar kood ku shaqeeyaan laaluush qaar koodna qabiil ku shaqeeyaan wala sawax weeye website ka Bourne News waxa lahaa baa qudriya qurbi joogta iyo dhamaan dadka ku xiran shabakadaas in shabakadaas ay tahay hadaan dhalinyarada riyaa wada lahayn shabakadana soo saartay shabakada anaga ma garanaysaayay hadalka iyaga oo duuman oo aamusan oo ku jira meel madow iftiimisi way shabakadaas in aan la socotaan ilgaar ku haysaan ayaa la laan shaqsan rabaa xaya assalaamu alaykum wax maalmahan ka socda awdal in mareegooyin karaamo iyo sharaf kale bulshada dhexdeeda oo ay bulshadu inta badan ku xiran tahay dhaxaada oo xaqiiqada ka sheega wararka iyo dhacdooyinka ka dhacaya gobolka iyo guud ahaan galbeedka iyo guud ahaan mandaqada in wax laga sheego oo in la cambaareeyo nambar loo yeelo la isku dayo mareegta Bourne News oo ah shabakad ugu ballaaran heer gobol oo ah shabakad caalami ah dhexdhexaada oon dhinacna aanan ku xidhnay wararkeeduna ay yihiin warar inta badan bulshada xiiseeyaan in cambaar iyo nabar loo yeelo taasi waa qayb ka mid ah la dagaalanka bulshada reer awdal lala dagaalamay in xitaa saxaafadoodu la curyaamiyo oo la isku dayo meel kasta oo ay bulshadaasi ka wiiqayso in la xoojiyo annagu haddaan nahay dhalinyarta reer awdal arrintaas dagaal cad baanu ka galayna waxaan uga digaynaa nimanka beer qaatayaasha ee Hargeysa jooga ee website-ada gaarka ay leeyihiin ee afka gobolka ku hadla ee u isticmaalaya inay ku cambaareeyaan mareegta bulshada ay jeceshay Bourne News arintaa waan ka digaynaa dhalinyartu waxa ay ka digaysaa oo kale in la isku dayo in wax laga sheego cid kasta oo bulshada karaamo ku leh mareegta mar labaad iyo mar saddexaad Bourne News anaga ku xidhan bulshada reer awdal baa ku xidhan cidda wax ka sheegtaala waa cid bulshada reer awdal cayday haddii websaydadu runta sheegaan wax loo sameysto websayda lagu caayo oo lagu niyajabiyo laakiin kuwa istaagaya ma reer awdal la hiiliyo hobe laag taagan yihiin cid kasta oo gudbinaysa reeyigooga iyo xaqiiqda dhabta ee dalka ka jirta waana laag taaganahay shaqsina wax ma yeeli karo wuxuu websayd ku qorayna ma yeeli karo annagana shaqsiyan hadaan dhalinyarta gobolka nahay annaga ka raali gelina Bourne News ayada ayaa fagaada loo geystay haddii suxufinimo ay dhaaftana oo dad si suxufiga u socon waayeena dad talaabo la qaadiyo gacan baa la soo imaan marka waan ka raali gelinayaa aad iyo aad baan ka raali gelinayaa waxaan ma yahay dhalinyarta muddo way hadda jirtay dhalinyarta laakiin ma aanan arag waxaan ka hadlo in ku hadlo kama aanan arki jirin TV aan noqoto ama website aan noqoto balse imika waxa soo baxay website dhexdhexaad ah oo aan cidna wax gelinaynin Bourne News oo kale oo waxaan ku hadlo in aan ka aragno runta awl si waxaan hadalay oo ahaa nin iska hadlay suuqa ka hadlay waxa aanan arki jirin cid naga duubta iyo cid caalamka tustaa balse waxaan aad ugu mahadnaqayaa ama aad ugu hambalyeynayaa shabakada Bourne News oo ah shabakada dhexdhexaada aan cidna saacsaneyn gobolkana gaar ahaan aad ugu shaqaysa wixii ka dhaco dhanna soo bandhigta dad waxaa jirta guulooda meel walba waa jiraa
marka wasiirada isu sheegayo oo gurwada kuma jiro saxafadii gurwada yeelatay niman gurwada ah oo dana shisheeye ka hormariyay dantoodii ayaa jira kuwana waxaan leeyahay war dib isuban isu noqda bal dib isugu noqda waxaa tihiin dib u eega ayaan leeyahay marka aadna waan waan baryanayaa shirkada Borno News iyo waxay dalka gobolka u qabato waan soo dhaweynayaa aadna waan u taageersanahay cidii xumaan ka sheegtay waxaana oo cid anaga wax naga sheegtay iyo السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام. هذا الله كسوية ليدت صحفينا واستعمال كل شيء ليا وعمبارين يا شركة بورم نيوز ونحن تهدان حقيقة هذا الله بورم نيوز ومريبة كل هاته بلشة قبل كعوضة لاستعمالان ضل يدبت وحق كل هاته أسوق بس حقيقة كتير تقبل كعوضة iyo dhamaan galbeedka oo galbeed waxaan kaloon leeyahay qoraalkan maxaa ku soo jeedinaya agaasimaha Borno News iyo dhamaan hawlgalada ka shaqeeya Borno News runtii waad ku mahadsantihiin codka dhalinyarada ee aad gaarsiinaysaan meel kasta daafaha aan dunida codkaas oo ku jiray markii hore container codkaas inika ayaa soo saaray waa abaal weyn oo la nihayo awal taas ma iyo dhaleecaynta maanta la soo jeedinayna maaha waa tu dhirigelin oo ne maaha tu iniga joojin doonta hawlaha iyo halkinka ku jirno hawsha halkaas ka soo wadi doona halkaas ka sii hayn doona khair awdal waxaan halkan ka cadeynayaa website ka caanka ee Borno News inuu yahay website inta badan bulshada ku xiran yahay aad far badanta waxaan leeyahay xukuumadda ku caana maashay cabrinta saxaafadu waxa sanadadan ba gacan ada ku haysa in wax la sheego bulshada wax la maqashiyo waxaan leena in waxa jira la sheega waxba hagaajisay waxa ma dhimiso waxaan uga socdaa taa xaqiiqada jirta oo saadka Borno News waa basad dhalinyarada iyo cid kasta oo reer awdal ay ku xiran yihiin yarir Soomaaliland iyo dadka Soomaaliya waxaan leeyahay website-kaasi cabrinta lagu hayaa maxaad u sheegtay waxaan leenahay wax la sheegay waxba hagaajisa ee Maxamed Miso waxaan ugu digaynaa xukuumadda Soomaaliland inu telefishinka qaranka noqdo mid telefishin umada mateli kara iyo joornaalada nimanka wasiirada leeyihiin Borno News website kamid oo website-ada ugu caansan in la cabriyana waxaan u aragnaa gaf iyo qalad laga gelayo nidaamka warbaahinta ee xaqiiqda ay jira dastuurka maamulka Soomaaliland wuxuu sheegayaa saxaafadda xorta ah wuxuu tixgelinayaa cabirka iyo reega qofka bilaadanka waxaan leenahay cabrinta saxaafaddu qaranka inay wax ka dumiso maaha qaranka inay wax u dhisto maaha inay wax ka dumiso lagama yaabo.